سياسي موليد مومن وكترسان حسبيغا معارض كاه وداني ايا كوار بحيي سوضال مالمهي ودن بيهي قبل لده دلك كوغالا بحينا يين وقانكا سرايا حسبيغا وداني ويقر ودين كيهين مرشح مدحوين عبد الرحمن عبد الله إرو يقدوميا حسبيغا سي مدانا حرسي علي حاج حسن واسو يوهلينيان هل ودينا ده حسبيغو وحنا وكردي راضي ديگان دي بوغشادو كتغين يوحيابي ايكو سواركين سيدو كلانا سياسيغا يردالي لوجي دي حكومة دا سومالي لان تاسو كو يديني هكرتاي ديگان ده دلك وحنا كمي ده هذا اللذي سي مشرح مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يو قدوميا حسبيغا حرس علي حاج حسن سفر دير بانو قلي انكستو وانوان قبل كتوك دير سوني هيسا يو قبل كسول يو سناك aan intii sabbadnaydan la socday 27 degmo ay mareen ama 37 magaalo ay mareen waxa weeyaan wali ma dhicin tan oo kale 37 magaalo in la maro hata xilliga kaambeenka ayaa la mar jirin iyaguna waxay u marayeen ama xisbigu wuxuu u marayay in wacyigelinta diiwaangelinta kaar qaadashada taas waxay cadeynaysaa in aanu jecel lahayn dadkeegu inay qaataan kaarka taas waxay cadeynaysaa in aan doonayno in isbeddel wanaagsan ka dhaco dalka waa waajibkeygii iyo mas'uuliyadeedii dawladdu way ka gaabisay inay dadku tiraystiwaan galiya deegaanada aanu marnay way yartay inta ay dawladdu martay waan ku cambaareynayaa waxaan leeyahay madaxweyne adiga iyo xukuumaddaadu way ka gaabiseen inaad dadka tiraha kaarka qaata waa idinku cambaareynaynaa dadkii deegaanadaas waxyaalihii aanu kala soo kulanay waxay ahaayeen dad aan dowladnimadu gaarin deegaano aan dowladnimadu ka hirgelin oo aanay gaarin oo aan haysan baahiyaadkii aasaasiga ahaa waa deegaano Soomaaliland laakiin baahiyaadkii aasaasiga ahaa ma haystaan caafimaad ma haystaan iskuul ma haystaan biyo ma haystaan fiican wax allaalay waxay haystaan ma jirto marka waxa weeye deegaanada aanu soo aragnay waanu u guurgalay waanu xog wareysanay wax nooga soo baxday in dadka marka la doonayo in cod laga helo kaambeyn lagu jiro in loo tago taasina waa qalad waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu cambaareysantihiin waana dhaliil idi dul hoganaysa waana midaydaan iska leexin karaynin waxa weeyaan dadkaas waxay u baahan yihiin baahiyaadka aasaasiga ahaa nolol bay u baahan yihiin waa dad xaaladoodu tahay xaalad adag waxa weeye dad goba oo aan mar walba baryootami karin oo aan sheegan karin baahiyaha ay qabaan waa dad u baahan in inta la dhex tago in loo guurgalo waxa ay u baahan yihiin waxa weeye dad niyad jabsan dhismoral ah u fahmay in dadka lagu duulayo oo marka la doonayo un cod iyo in la soo baxo in loo yimaado uun u fahmay ayaanu aragnay taana waxa weeye waan ku cambaareynayaa dowladda iyo xukuumadda madaxweynahana si gaar ah waxa uu leeyahay madaxweyne nimankan aad wasiirada aad u igmatay shaqada qaranka dadkaagii iyo bulshada reer Soomaaliland ma gaaraan oo meelaha qaar dowladdu mabay gaarinba madaxweyne waxaan leeyahay si accountability ula xisaabtan annagoo xisbi mucaaradaba ka daali weynay inaan 37 deegaan aanu marno oo mid walba wareysano oo mid walba ka hadlino oo mid walba la xaajaysano oo mid walba la seexano oo mid walba u guurgalo adiga oo dowladdiya oo xukuumadiya oo haddii ilaahay ka dhigayo mas-uuliyaddii iyaguna ay ku saareen ilaahayna ku saaray ay ku saaran tahay inaad u guurgali weydo oo aad soo ogaan weydaa nuqsaan bay kugu tahay ilaahayna waa kala xisaabtamayaa madaxweyne ilaahay uu ku weydiinayaa maalinle adag tahay yowma laa yanfacul maal walaa banuun maalin aan inamada badan iyo maalku aan waxba qabanayn ayaa la weydiin doonaa dadka halkaa ku baahiyaysan hooyada dhalaysa ee loo qaadayo burco loo soo qaadayo ama loo qaadayo caynaba loola cararayo ama loola cararayo ceelgaabo ama loola cararayo laascaanood jiida intaa la eg msjada ku yaalla waa farakutiris madaxweyne dadka waxu qabo dadku waxa weeyaan waa dadkeenni waan kugu cambaareynaa waan kugu canaananaynaa waan kugu toosinaynaa madaxweyne waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dadkii gobta ahaa sida ballaadhan noo soo dhaweynayay deegaanadii aanu maraynay nambarti qaadayay
نصور ويني نحترامي ندقي سني تدك سبحان الله هيدت جباتين عاد يا عاد يا عاد بوم هاد سنتين وخدير قوله مه ورك لان تفك الصومالي جي سي بي تي في واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها